dhammaan dadka ka soo qayb galay maxaa ku rahay waa salaamaya dumarka iyo maxaa ku rahay madaxda halkan joogta kulligood waa salaamaya waxaan si gaar ah u salaamayaa maxaa ku rahay guddoomiyaha xisbiga kulmiye isla markaana musharaxa maxaa ku rahay madaxweynaha waxaan ku xigsiinayaa kale maxaa ku rahay maxamed kaahin guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waxaan ku xigsiinayaa maxaa ku rahay cabdicasiis soomaale haddii libadeeg waxaan ku xigsiinayaa dee way badan yihiine wasalaamu calaykum waxaa kaloo ku wasiirka maxaa ku dhahay madaxtooyada ee casuumaddan inoo soo qabaqaabiyeyna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wamaa daalik madax fara badan baa runtii fadhida waa salaamaya waxaan wax badan doomi maaya inaan idhaaho waxaan leeyahay runtii madashan maanta dumarka lagu casuumay iyo siday uga soo qayb galeen runtii waxay xusuusinaysaa siduu ahaan jiray kulmiye ayay xusuusinaysaa dumarka kulmiye waxay ahaayeen dumarkii maxaan ku dhahay runtii guushii ay lahaayeen guushii uu kulmiye lahaa qayb weyn ayay ku lahaayeen markaa runtii beryaha iyo beryaha xusbigii iyo waxaas umaan jirdhicoon jirin laakiin maanta runtii waan aad iyo aad baan u jirdhicooday oo waxaan idhi wallaahi xusbigii kulmiye meesha umad uu wanaagsan yahay taasi waa taa weeye runtii aniga laba arrin ayaa maxaa ku dhahay berigii dhoweyd soo celiyey midi waxa weeye waxaan ka tegi kari waayey dadka uu kulmiye leeyahay yacnii tayadiisa wanaaggiisa haddii leebeedkeeda leeyahay iyo sida qabyaarad la-aanta isku xidhnaantooda iyo haddii leebeedkeeda leeyahay midnimadooda beri baa waxaa anigi iyo nin kale balaa anigi iyo xildhibaan kalaa waxaanu tagnay maxaan ku dhahay haddii libadikii leeyahay ingiriiskaanu tagnay weligay laabi maayo sidii lanoo soo dhoweeyey iyo sidii maxaan ku dhahay haddii libadika halkaa lanoogu soo xusbiga kulmiye uu noogu waa marti qaaday ta kale ee isoo celisay waxa weeye waxaan u garqaaday muuse iyo guddoomiyahayga golaha wakiilada ayaan u garqaaday waxaan idhi dee waa laba ninoo walaalada ah kani waa guddoomiyaagii kanna waa guddoomiyaagii xaggan maxaad keebaad haddii libad kale aad raacdaad siisaa aad taageertaa waxay la noqotay inaan muuse taageeray la noqotay maxay igula noqotay waxay igula noqotay waxaan idhi muuse asagoo soddon jir ah oo prime agekiisii yacnii cimrigiisii maxaa ku dhahay waqtigu wanaagsanaa ku jira oo madaxa oo haddii labadikee leeyahay sarkaal ah oo maraykan waxbarasho uga yimi ninka intuu madaxnimadiisi ka tegay soomaaliland halkaa u galay iyo ninka maxaa ku dhahay saacadihii u dambeeyey liinta ku cabbaaya moscow wallaahi isku mid maahaan idhi mowt ninkaasi waxaan idhi muusena waa nin wanaagsan cabdiraxmaanna waa nin wanaagsan laakiin waxaan ku kala doortay waxa weeye hawl fara badan iyo xoog fara badan iyo ayaa kaga jira iyo lexjelo badan ayaa soomaaliland ku jirta waxaan idhi wallaahi haddii adigu aad iska rabtaagi lahaad xitaa asagaad iska horraysiin lahayd baan idhi markaa runtii taynu ku taageerinaa waa taa weeye haddii labadikee layahay waynu dhisaynaa waynu sidii raggiigii horeeye sheegeenba sidii dee aynu shaqayn jirnay waa inaan u shaqaynaa aynu maxaan ku dhahay guusha aynu gaadhsiinaa taasi waa taa weeye mid yar baa ku daraya taa ku daraya waxa weeye taa ku daraya waxa weeye sidii wasiirkiigii horreeyey yidhi dalkani khayraad fara badan buu leeyahay waa runtii maxaan ku dhahay waa inaga badan yahay waa run laakiin ilaa maanta weli farta maynaan muujsano maynaan manaafacadsan soo maaha in badan baa ka gaajoonaysaa waxa weeye sababta maxaan ku dhahay aynu maanta uga gaajaysannahay waxa weeye waa camalkeenna weeye waxa weeye waa inaynu horumarka soo dhoweynaa haddii wax asagoo wanaagsan dhashaa ma raba ma jiro
وحو البخرة بكنا شال لكن ولا هجاتها وحوي والله جاي باين وحيا وفر بدن وخل دني أي تيران مثل الدكدة محاكورة هاي سلديقة محاكورة هاي بترولكا والله جاي با لكن وحوي وين هجاتي دونا ما علم بين يرين هجاتي دونا وين هجاتي صد دونا مركا وحوي وحلي هاي ولا لي الوسيلة وسيلة ورا الشيء أي نسود وين هو مركا أي نضد كلام معامله يينان الباب هذا صاحلا يا والسلام عليكم.